dadku wasaaradu bay moodayaan laakiin marka tarto waxaad moodaa si guud anigoo afkii ardayda jaamacadda siyaasi ay ku hadlaya waxaan leeyahay dhamaan way mahadsan yihiin maamulka wasaaradda booqasho gaaban baan ku imanay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waxaan soo aragnay waxyaabo badan taariikheed badan waxaan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan uu noogu soo dhaweeyey wasaaradda uu noogu noo soo kala tustusay qaybaheeda kala duwan ee warfaafinta agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa xarunta wasaaradda ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadda macadka shaqaalaha dawladda agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ardayda kala duwan ee ka socotay macadka shaqaalaha dawladda waxa uu soo tusay qaybaha kala duwan iyo waaxyaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabtaan sidoo kale agaasimaha guud waxa uu ardayda kala duwan soo tusay dhismaha lagu sameeyay barxadda wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee wasaaradda ardayda ayaa indhahooda ku soo arkay waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo shaqooyinka ay qabtaan waxaana halkaas ku qaabilay mas'uuliyiinta kala duwan ee waaxyaha markii ay soo dhamaadeen booqashada ardayda ee ay ku yimaadeen waaxyaha kala duwan ardayda ayaa cabray dareenkooda ku aadan inay soo booqdaan xarunta wasaaradda warfaafinta waxa ayna sidoo kale ay ka marakaceen bilicda iyo sidoo kale qurxinta lagu sameeyay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland waxaan maanta ku suganahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdinka leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaraddaas oo run ahaantii ay ka muuqato bilic aad iyo qurux badan siiba intii uu joogay wasiirka Cali Maraxaan waan aad iyo aad ugu hambalyeynano waxyaabaha aan dibadda ka maqalo iyo waxyaabaha aan ku soo aragnay maanta aad buu kala duwan yihiin dadku wasaaraddu bay moodayaan laakiin marka tarto waxaad moodaa madaarada mid ka mid ah madaarada ugu caalamisan adduunka ayaad moodaa quruxda ay leedahay iyo bilicda ka muuqata aad baan ugu hambalyeynaa agaasimaha wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo maanta nagala shaqeynaya meelo badan oo kala duwana na tusay sidoo kale waxaa xusid mudan aan ku soo aragnay goobtaasi goobo kala duwan oo qadiimiya xilligii u horreysay la furay ilaa cad af soomaaliga qofkii koowaad ka hadla allahumma salli ala maxamed fanaanaddii horreysay ka hadashaa aabihii aqoonta soomaaliland aabihii af soomaaliga waxyaabo fara badan ayaa ku duugan marka waxaan kula talinayaa qof kasta oo doonaya soomaaliland inuu wax ka ogaado wasaaradda warfaafinta soo booqo dabeetana arag waxa meesha ku sugan waxaan halkan uga mahadcelinayaa maamulka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta wasiir علي حسن محمد قاسم قود مصطفى الشينة سيدا وناكسن ارتدي كام عدا شغالات دولة السياسي ايقو قابلين بوغشادي سيدا قود ايقو يمادين وزارة دور فافنتا تاسي او مان توش معا هيد عن بوغشا قل جيدا ما كنمي سيفي عن ايا ارتدي داسي وحي معلومة اي وزارة دو اي قرن كو هايشو ايا وحي دا تابو سيسي سي قود انيقو افكي ارتدي كام عدا سياسي كو هادليا وحالي هاي دمان way mahadsan yihiin maamulka wasaaradda wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiirka xigeenkuba magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Xad kana socota jaamacadda CSI waxaan mahadcelinayaa agaasimaha guud Mustafa Shiine booqasho gaaban baan ku imanay wasaaradda warfaafinta Soomaaliland waxaan soo aragnay waxyaabo badan taariikheed badan waxaan mahadcelinayaa gudoomiyaha guud ee jaamacadda Jubo thanks man leenahay waxaan mahadcelinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Mustafa waxaan kalena waxaan uga mahadcelinaa sida quruxda badan uu noogu soo dhaweeyey wasaaradda uu noogu noo soo kala tustusay qaybaheeda kala duwan ee warfaafinta iyo qaybaha dhammaan bay ka kooban tahay wasaaraddu waxaa kalena mahadcelinayaa gudoomiyaha guud ee jaamacadda CSI Cabdulqaadir Muuse Warsame oo hoggaaminaya dhammaan dhalinyarada dhigata ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Salaalaha aad ku leeyahay waxa kamid ahaa in agaasimaha Mustafa Shiine uu ka sameeyey horumar weyn haddii noqoto qaybti TV-yada, haddii noqoto decoration-ka, haddii noqoto shaqaalihii dhammaan run ahaantii ninkaas uu aad ugu deesho mudan isagoo mahadcelinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo Axmed Jaamac magaalada Hargeysa